maaragtay kusoo gudbistaan insha allah. Hello, asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam. Magaca iyo walaal meeshaad ka soo hadlayso? Waa maxamed yuusuf liwaan baa la yidhaahdaa. Maxamed, intee ka soo hadlaysaa? Walaal, London baan ka soo hadlayaa. Runtii waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato programkan aad rangaraynaysaan oo ah u fiican maaragtay caruurteenna. Waxaan u arkaa inuu yahay marka ugu horeysa sida inan horeba tibaaxday ama tilmaantay inuu marka ugu horeysa waxa weeyaan caruurta waxa aynu ognahay waxaa jirta saddex wax ayaa ah sida ay kusoo gaaraan bulshada ama ay kaga mid noqdaan. Midda koowaad waxa weeyaan marka ugu horeysa waa waxa la yidhaahdo qoyska, tacliinta qoyska iyo guriga. Ta ku xigtaana waxa weeyaan ta madrasada ama iskuulka. Ta ku saddexaadna waxa weeye maxaan ku yidhaahday waxa ay yidhaahdaan maxaan ku yidhaahday suuqa ama marketka markay qof dadku soo galaan ee shaqo soo doontaan ee dadka soo dhex galaan ee bayadii bini'aadmigii kale oo kala noociyo oo kala professionally ay imanayaan suuqii ay soo gelayaan. Saddexdaba waxaa laga markaa laga garan karayaa in saddexdaba baahi ka jirto. Marka hadduu qoyskii maran yahay oo aanu caruurtiisiiba ogeyn, iskuulkii de waxba kama contribution ba ma keeni karaayo. Marka qoysku marka ugu horeysa waxa weeye ilmuhu qoysku waa inuu iska xil saaraa hooyada iyo aabuhu waxa weeyaan waa in ay hor kacaan oo ay hor socdaan, waayo waxa weeyaan iyagaa u role model ah ama iyagaa u tusaale ah waxa ay ku dayanayaan hadduu noqdo aabo fiican oo si fiican u fikiraya iyo hooyo fiican oo si fiican u fikiraysa waxa laga yaabaa ilmahooduna inuu si fiican u fikiro. Haddii laakiin la iska daayo oo aan la ogeyn waxa uu baranayo iyo waxa uu u baahan yahay iyo waxa maxaan kula haysta ee ku hareereysan sababtu waxa weye mujtamac weyn ba oo boqol dhaqan isku dilayaan bay bulshadeenu ku dhex nooshay oo kusoo daadatay. Marka haddii aanay hooyadii iyo aabihii hor socon wuxuu noqonaya qofkaasi imlis ama qof aanay aniga mataqaana target iyo meel ku socdo lahayn sababta ciddii gaargarayn lahayd benefitka koowaad uu ka heli lahaa buu la'yahay. Waa maasan tahay. Marka anigu arrinkan odhan lahaa waxa weeyaan kow dadka kale waxaan odhan lahaa masalan communitiga oo kale laba kelmadood baan odhan lahaa communitiga ma ku dari karaa? Haa, soo koob. Waa soo koob ayaa waxa weeye communitiga laba mushkuladood baa jirta. Community aan si fiican baa ugu shaqaynayn dadkii iyo dadkii oo communitiga laftoodii ka shakaysan labadaa problem baa jira. Tusaale waxaan idiin siinayaa waxaa jirtay East London oo kale beri annaga iyo niman bangooliya ayaa waxaa dhacday waxa la yidhi trib lacag triba ayaa communitiga la siinayaa dabeetana laba community oo midna soomaali yahay midna bangooli yahay ayaa soo birgareeyey waxay dhaadeen saddex kun baa la idin siinayaa waxaanu noo kordhiya waxa la yidhi waayo waa laidiin kordhinayaa bal dadka baahidan u qaba dadka kan lacagta tan dadka baahida u qaba nahor keena. Soomaalidii baan u sheegnay soomaalidii way iman weyday markii maxaan ku yidhahday dee ay la doonayay meeshii inay yimaadaan oo caruurtoodii maxaan ku yidhahday dee ay ka qayb qaataan. Waan ku fahmay arrinkaa yar bidhaamiyo in yar igaaa gabagabadii barnaamijka ugu jirnaa waqti aada u fara badanna ma hayna nagara lahow insha allah. Waayo qadko aada looga buuxo dartiis bal halow asalaamu calaykum qofkanaanu siin doonaa jaaniska bal insha allah daawadayaasheena televishinka universal waxaan maaragtay aanu ninka baryaynaa insha allah inaad maaragtay soo koobtaan barnaamij maaragtay fikradihiina kala duwan si aad maaragtay qof walba uu jaanis u helo uu maaragtay fikradiisa kusoo gudbisado insha allah. Halow asalaamu calaykum qad ka xiga. Alaykum salaam. Ha walaal, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso? Nigu magacayga Farxaan la yira, waxaan ka soo hadlaya London. Okay Farxaan, soo koob walaal fikradaada. Walaal aniga waa kooban tahaba adiga maaragtay programkiga anigu wuxuu ku aadan yahay communitiga. Waxaan u arkaa inuu communitygu uu yahay community week ah oo kuma aadano programka waxaan ka hadlaynay dhalinyarada Soomaaliyeed ee isku dilayay magaalada London iyo qaarkood draga maaragtay ku gada jidadka magaalada London aad aragtid. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka hadlaynay sida ay maaragtay isku dilayaan ama kooxaha ay isku wataan maxafadaha ay kala degan yihiin ayo eriyada isku dirayaan ma aha community kamaan may waa fahamsanaha programka laakiin macnaha dadkii waxa isu keeni kara markii community strongi ay haystaan ka tashkiili kara wixii dhiba iyo wixii wanaaga u sheegi kara soo ma sax communityga macnaha problemka dhanba waxa aan u aaminsanahay in dhinaca communityga na laga haysto
hadii maaratay community strong ah oo mid ah 300 community oo mid baxafad ku yaal ka jirta Soomaali London oo Soomaali leedahay mid waa maqliisa hadda islaantii hadda aan dhigisinay programkeedii leed maaratay ciyaala ay joogo maaralka community gan meel ay ka furan yihiin ma aqaan meel laga xiriirana ma aqaan waxay ku tusaysaa marka in maaragtay dadku aysan information ka community ga iyo meesha uu ku yaal aysan haysan oo dad badan aysan la socon marka anigu waxaan qabaa inay tahay isku xiraasho la'aan dadka Soomaaliyeed aysan isku xireen inay tahay dibku meesha uu ka taagan yahay dhalinyarada labada xaafadooda haddii ay isku arki lahaayeen communityga oo aysan isku arki lahayn meesha bridge-ka hoostiisa oo daraaga lagu gado waxaan qabaa maaragtay hadday gamekooda ciyaari lahaayeen oo maaragtay bilyaardkooda ciyaari lahaayeen oo shaakooda cabi lahaayen oo loo wada sheekeyn lahaa oo waxbarasho looga furi lahaa communityga dhexdiisa inay intaas ka naxariis badnaan lahaayeen fikradda sidaa usoo gudbisatay insha allah ibraahim waxaan odhan lahaa horta soomaaliya dadkii la odhan jiray odhan inkaar iyo habaar baa ku dhacay oo waa kuwa agtee kala qaban qaabsan soomaali communitieskuna waxay ka mid yihiin kuwa inkastoo jiraan dad si wanaagsan wax u qabto la dadaalaya oo aan meelo badan gaari karaynin waana tan hadda keentay in la mideeyo dadkii la isku keeno oo forumka landa soomaali youth forum oo youthka iyo organisationada dhalinyarta la shaqeeyo dhan ay timaado taasaana insha allah soo socota idinkuna wixii aad qaban kartaan ee kartidiina iyo tamartiina ah ku ilaaliya oo xaafad kastaaba deris baad tihiino group baad isku tihiino council states baad wadagan tihiin isku wada yimaado xataa berisyo cadcad iyo ciir bay karsan jireen dadkii hore ku ducaysan jireen ku ducaysto sameeya taa qudhiidina waxba idin taraysa arrinta farxaan haddaan ku daro horta waa consensus jira waa tuhun jira sababta keentay in boqolaal community ay la furtana waa runtii waa kala qaybsanaan dhexdeedan ka jirta waxaan qabaa anigu communitygeena dhib baa haysta hadday suurtoobi karto la heli karo communitygeena inuu hal noqdo waa mid runtii aynu kaga bixi karno waxaanu dhib ah waa 300 community waa awooddeenni baa kala qaybsan maskaxdeenni baa kala qaybsan marka waa farxaan wuxuu sheegay waa wax jira haddana way jiraan ururka SYDRC oo kale ururo runtii active ah oo runtii wax u qabta communityga marka meel walbana way ka jiraan soo noqonaya insha allah zakariya weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenan codka soomaaliyeed oo aanu caawa kaga hadlaynay dembiyada ama crime-ka ay dhalinyarada soomaaliyeed ka galayaan magaalada London sida la socodsaanba zakariyan hore wuxuu maaragtay inoogu sheegay in uu crime-kii maaragtay waddankani ama dhalinyarada soomaaliyeed ka galayeen maaragtay haatan hoos u dhacay anigu laftigayga sida aan la socdo ayaa waxaa ahayd dhalinyaro soomaaliyeed oo noo raacday cimrada qaar ka mid ah waxaa jirtay oo laftigooda ka mid ahaayeen gangska ragga la yiraahdo sidoo kale dhalinyaro soomaaliyeed oo naga raacay village iyo Cardiff iyo sanadkii hore oo cimrada noo raacay Sacuudiga oo wallaahi hadda soo wanaagsanaaday oo waxay qaarkood noqdeen rag culimo oo maasha allah masaajideeda ku xiran bal taasina ma aragtay gabagabada barnaamijkan usoo noqon doonaa taleefankii ugu dambeeyaan qaban doonaa kadibna waxaan ka hadli doonaa sida ay maaragtay aragtida dadka ay ahayd ama daawadayaasheena halow asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal magacaagi meeshaad ka soo hadlayso magacayga faysa la yiraahdaa calaykum asalaam intaad ka soo hadlaysa faysa London aan ka soo hadlayaa okay fikradda soo koob walaal waxaan rabaa inaan ku da horta waxaan rabaa inaan salaamo wiilasha dhalinyarada oo waqtigooda ku beerdireeya dhalinyarada kale oo waddankan joogta midda kale aniga hooyaan ahay dhalinyaro waan qabaa waana ogahay dhibka haysta waxaa waaye hooyooyinkii aabayaashii dhaqankii ka tegeen marka maadaama ay waalidkeenna dhaqankii ka tegeen 88% ciyaalkiina waxba ma haystaan biyo kaa badan iyo kaa badan waa ku hafiyaan yaa ciyaalkii qaadato ciyaal dhalinyaradana lama dhaho qofka lama dhaho waryaa u dhalatay intee ku dhaqantaa la dhaha marka dhibaatada haysata ciyaalkeena waxa waaye tii gurigana waxba kuma haystaan tii banaankana waxba kuma haystaan marka insha allah biidnillah kariin ilaahay waxaan ka baryaynaa in waddankeena noo fiicnaado ciyaalkeenna iyo aabayaasheena iyo hooyooyinkeena kulligeenna dad hal meel u wada jeed ilaahayna ka dhigo aamiin aad baad umahadsantaa sida aad maaragtay fikraddaasi iyo ducadaasi wanaagsan aad maaragtay noogu soo bandhigtay